ilmaha leh rayaal annagii dawladda maanta jirtaa intii naano dhahaysa ama idinka gardarana dhahoona qabta ama ilmaha leh rayaal dawladda xadkii oo dhan ka talaabaysa waa ilmaha leh rayaal aamusine qabto waxa tirahaan iyada gardaran midna garxajis baan leh waxaan leeyahay garxajisow war qorina qaadan mayno yar iyo weyn maca ka dhashay go'aanka waa inaynu fulino waa inaynaan doorasho gelin waxaa halkaa laga soo saaray innagu kuma jirno doorasho sidaasaynu isku ogna asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim amaa bacdu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu horta caaqil ciida galaa baanay reerkii af soomaaliga inoo qaabilsanaa baanay afartan sanoyn ku dhowna waxaan ahaa caaqil markaa hadduu hadalku yar bato intaa waa ii cudurdaara sanoodi af soomaaliga aan idin qaabilsanayn haddaan intaa ku dhaafo dhammaan waxaan ummadda ku salaamaya salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wixii aanu isla garanay halkan baa laga akhriyey waxaanu doondoonnay si wax cadhada nagu jirtana aanu u muujinno wax dadku ka noxo iyo qori iyo xabadna aanaanu soo qaadin ilmaadee rayaal nin baan beri dhegaystay cali mahdi ninkaasi hadal muddo karuu ka tegay wuxuu yidhi war nimayo berigaan anigii cali mahdiis haysanay anigii caydiid ayaanu intaasoo nin oo waxaanu saarnay buu yidhi hawiyaha warna kala saara baanu nidhi waxay soo celiyeen buu yidhi cali mahdina gar leh caydiidna gar leh war maalintaa haddayna odhan lahayn adaa gar daran waaban iska samri leba buu yidhi ilmaadee rayaal annagii dawladda maanta jirtaa waa cali mahdi iyo caydiid intii naanoo dhahaysaa ama idinkaa gar daranna dhahoona qabta ama ilmaadee rayaal dawladda xadkii oo dhan ka tallaabaysa waa ilmaadee rayaal ha aamusine qabto waxa tirahaan iyadaa gar daran taas way iga midhkaa midna garxajis baan leeyahay waxaan leeyahay garxajisow waxgaradkii aqoonyahankii siyaasigii ayaanu halkaa isugu nimay waxbaanu gaadhnay reer somalilan hadday fuli waayaan haddaynaan uba dhaqaaqin cidina bahasha wadi mayso war qorina qaadan mayno yar iyo weyn maca ka dhashay go'aanka waa inaynu fulino waa inaynaan doorasho gelin waxaa halkaa laga soo saaray haddaad doonaysaan inay noo joojiyaan horta anu waxaan jecela deena hadlaanoo idhaan ha laga daayo laakiin haddii la yeeli waayo innagu kuma jirno doorasho sidaasaynu isku ognay kamaan daalina midna madaxweynahan odhanaya anigu weli kamaan daalin waxaan ahaa raggii la soo shaqeeyey raggii waxaan garanayaa maalin aanu isugu nimay cabdiraxmaan ciro iyo isaga iyo faysal cali waraabe khudbaddii aan jeediyeen maanta halka ka sheegeen dib u odhanaya waxaan ihi war saddexda nimi waa garxajis midna inan baa dhashay labana waxaa dhalay rag war hadday inanti iyo inamadu ku yimaadeen wax ku weydiistaan war yamaa la horaysiiyaa inanta baa la yidhi inantaynu horaysiinaynaa baan ihi waxaan aada ula yaabanay waxaa anigoo caaqila oo miskiina aan gartay ee madaxweynihii aanu abtiga u ahayn ee meesha fuulay ee maanta xushi ka soo dhacday uu garan laayay uu odhan laayay waar abtiyaashay baan ku wareejiyey taasaan garan laayay isagana waxaan leeyahay hadallo badan oo horena waan idhi maantana waxaan leeyahay weli waa fursad kuu furan annaga abti baanu kuunay garxajis ka mid baata waxaan maalin dhowita dhegaystay kenya in islaanta dhashay ninkii madaxweynaha ah hore ayaa inankeeda u yeedhay waxay tiri waryaahe hooyo ninkaa la yidhaa odhinga aabbahaabay saaxiib ahaayeen iyo aabihii laba goor baa doorashadii ka heshay warina casimada iska daayo maanta saar bay tiri horta taladii buu qaatay horta odhinga wuu dhacay walaahi inaanu kelmad odhan maadaama madaxweyne raacay waa nasiib war waxaan leeyahay war odhingoo kale noqo haddaanu weynana waanu iska samriye warna casnimada iska daayo reer abtigaa
waliba annaga waxa ka noo dheer kaal laba saaxiib ay ahayn annagu abtibaanu kuunay adarba annaga ah meel kale tegi mayno waxaan isagana leeyahay khudbadeeda abti marka maanta dhageysato anigana way abtisna abtibaanu ahay khudbadeeda marka maanta dhageysato foostooyinkana soo riixayso jooji hadii kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi